وكو مع عبد الرحمن محمد حسين ودواء حلو عبد الرحمن ودواء وحا او كل شيء من قدشة سنة كمرك وها كون سجال بقلت دباتنا يأفرتي وحبرشادة دوكسي وهو صدح يسر وحا او كو قاتين من قدشة كون سجال بقل سجاشن اللي حدي وحو شهادة كوات كد ياريه جامعات دا عالمي جاي افريقيا سودان كلية الشرعي قانونك كون سجال بقل سجاشن تدبادي الا سجاشي سجالك وحا او كسو شقيه اسكول كيم محمود حربي سنة كلابا دكون يسدح دي وحو شهادة لباد كد ياريه كلية دا مارينة مسيبوينكا معد كورتاقا يا مارينة مسيبوينكا يقلتون labada kun iyo saddex dii ilaa labada kun iyo lixdii wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay jaamacadda simad labada kun iyo tobankii waxa uu shahaado labaad ka diyaariyey jaamacadda islamic university of malaysia kuliyadda siyaasadda labada kun iyo tobankii ilaa labada kun iyo shan iyo tobankii wuxuu ahaa gudoomiyaha guud ee jaamacadda simad intii simad uu joogay waxaa u suuragashay inay noqoto jaamacad halka horey u ahayd machad labada kun iyo shan iyo tobankii waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka waxay ahayd markii ugu horreysay oo lagu dhex arko xukuumadda balse markii uu fadhiistay xafiiska waxa uu noqday wasiirkii loogu hadalhaynta badnaa xukuumadda waxaana lagu ammaanaa kaalintii shaqsiyadeed ee uu ku lahaa dhismaha galmudug oo la oran karo waxay ahayd howl aad u adag waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid a khudbaddii u jeediyey ergadii ansixinta dastuurka galmudug marka ma joogno waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaantiin akhyaarta meeshaan hadda fadhiisa oo wujuudooda aad u aqaanay in badanoo ka mid a waxaan rabaa inaan idiin sheegno meel aan ku kufno ma taagno kufiddu option furan maah kufiddu option furan maah meeshaan maxaa ka furan in la baasadas inaad baastiin hormartiin hore u socotiin bisaa ka furan waxa uu qayb ka qaatay daminntii colaadda ka jirtay gaalkacyo waxaana magaalada gaalkacyo uu joogay muddo dheer si uu xaliyo colaaddaasi isagoo ugu dambeyn ku guulaystay intii uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu dhisay guddiyada madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka sidoo kale waxay wasaaradiisu baarlamaanka horgeysay sharciyada hay-adda qaxootiga qaranka iyo sharciga hay-adda maaraynta musiibooyinka dhanka dhismaha maamulka hirshabeelle waxaa lagu sheegaa inuu ahaa shaqsigii dhidabada u taagay maamulka hirshabeelle dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka hirgeliyey deegaan doorashadiisa in ka badan saddex ceel oo ay dadka iyo dunyaduba cabaan dadka aqoonta u leh odowaa waxay ku tilmaamaan ruux degan ku wanaagsan fagaare ka hadalka jecel inuu dhammeeyey shaqooyinka uu qabanayo sidoo kale ay ku weyn tahay soomaalinimada waxayna da shacabka soomaaliyeed aada ula dhaceen mowqifkii uu ka istaagay dhiibistii qalbi dhagax waxaan rabaa guddoomiye baarlamaanada sharafta leh inaa ilaahay hortiisa ku markhaati furo adinkoo fadhiya inaan raalli ka ahayn dhiibista qalbi dhagax oo golayn dembi ay tahay ayna tahay ciddi geysatay in la ciqaabo ma aaminsani inay haddana masuuliyadda tahay ma aaminsani madaxdu inaysan ogeyn haddaysan ogeyn waa musiibo hadday ogaayeenna waa musiibo ka weyn waxaan rabaa inaan halkan u sheego qalbi dhagaca ugu yaroon u tari kara waxay tahay qoyskiisa bil gunadeeda ka mid a dhanka kale waa shaqsi lagu xasuusto garab istaaga dadka dhibaataysan waxaana ilaa iyo hadda shacabka xusuustooda aan ka bixin muwaadinkii ku dhibaataysnaa burco oo markii uu daawaday noqday ruuxii uu horreeyey ee dhaqaale ku tabaraca taasoo suuragelisay in kadib siyaasiyiin fara badan ay lacag gaarsiiyaan marka laga soo tago waxqabadka iyo heerka waxbarasho ee odowaa waxaa intaa dheer uu yahay ruux dhallinyaro ah waxayna bulshada kasoo jeeda galmud ugu arkaan inuu yahay shaqsiga keliya ee isku keeni kara bulshada kala yardhowday ee reer galmudug waxaana jira fariimo kala duwan oo ay bulshada reer galmudug u dirayaan odowaa iyagoo aaminsan haddii uu ku guuleysto wax badan ka qaban karo xaaladaha ka jira deegaanada galmudug